roobab la hadlay ayaa ka daayay magaalada Nibruco maalintii labaad roobka oo saaka mar labaad ka urtay magaalada Nibruco ayaa ahaa kuwa daayay muddo ku siman 8 saacadood kuwaas oo aan ilaa hadda ka qaadin magaalada Nibruco roobabkan ayaa hakiyay socodka gaadiidka noocyadooda yaryar sida tigta ama bajajta waxaana maran ku soo wareegay jidadka waaweyn ee magaalada Nibruco ay laamiyadu ahaayeen kuwa soconaya sida togo oo kale goobtani waa bartamaha magaalada Burco waxana qulqulaya biyo aad u xoog badan isla markaana ay baabuurta yaryari si xawli ah u gudbayaan waxaan kala booqday meelo kamid ah wadooyinka biyo mareenka ah wadadaas oo markaad eegto aad moodayso doox weyn waxana goobtaasi ka gudbaya qaar kamid dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayagoo qaar koodna kaga gudbayay biyahaasi uro iyo wixii la mid ah ilaa iyo hadda ma jiraan wax khasaare ah oo roobku geystay marka laga yimaado wadooyin cusub oo aan loo sameyn meelo ay biyuhu ka baxaan kuwaas oo burbur la xadleh ay u geysteen biyahaasi isku soo wadaduba roobabkan ayaa lagu soo warramayaa inay gabi ahaanba ka deeyeen tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Nibruco Shafiic Maxamed Ibraahim Kalsan TV magaalada Burco.